السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا واتحنين عصبها إنه كسو رمني مركا تاريخ الخلفاء الراشدين تا حلقة دي هرنا مركا شلو وحن كسو ورني دورشدي أو بكر بين كسو ورني هل كي بنا طبعا إنه كسي بالله بناي ما انتها طبعا وحن كا وحن كوب بالله بنا لعضو دبعا خصيصا لبضو بسيرة دا يا تاريخ الخلفاء دبا لبضو بقودو حيسا لعضا سو مركا صوب بالله ما تقدمات كسيرة دا لمانا دونت مركا وقتغن خلافة دا مركا أو بكر ويي لعضا سنة وحاوي وعيدن كي أسامة ابن زيد هذا طبعا waxa xustaan sirada markii soo dhameeyay ciidankii markaa Usama ibn Zayd maynaan ka hadal sababtoo ah waxaan qaybta ugu soo halweynay waxaan doonay markaa qaybta inuu u bandhigano oo inuu markaa halkan taariikhda xulafada inuu ka hadlo hadaba hadeen markaa xogaha sirada dib ugu noqono usbuucii ugu dambeeyay ee markaa Rasuulka sallam uu dhiman doono ama awaamirti uu bixiyay amarkii ugu dambeeyay waxa waha in mar labaad ciidan loo diro jihada Tabuk iyo markaa inta kashisheysa ciidanka soo laro markaa in la soo dagaalamaan Romaniski ama sidoo kale boqortooyada markaa Byzantiniinta ee markaa goobaha ka tirinaysay dagaalkii Tabukna waxaan soo sheegnay inuu markaa halka uu rasuulku u baxay laakiin dabcan ciidamada Romanisku ay markaa iman waayeen saxaabaduna bil kadib markaa inay iska salaab noqdeen haddana rasuulku markuu Madiina ku soo noqday in muddo a joogay ayaa haddana ciidan kale oo ciidan labaad ayuu rasuulku u diyaariyay ciidanka labaadna wuxuu ugu talagalay oo rasuulku uu amray inay halka iyo markaa jeeda ee qaybta Tabuk inta ka shisheysa inay markaa u baxaan ciidankana markaa waxaa hoggaamiye looga dhigay Usama ibn Zayd oo dabcan ahaa saxaab yar Usamana tabcan waxa dhalay oo aabo u ahaa Zayd ibn Haritha oo wada garanaysan isaguna markaa dagaalkii muuta ku shahiiday sidoo kale Usaamahan yar oo waqtiga ciidankan hoggaaminayo 17 jir ilaa 18 jir meelaha ahaa hooyadiina waxay ahayd markaa Ummi Ayman oo dabcan aad garanaysan sirada aynu ka soo warannay Ummi Aymanna rasuulka aabihi Cabdillaahi ay markaa adoon u ahaan jirtay markii dambe ee rasuulka aabihi dhintay waxay haddana la sii joogtay oo markaa ay u shaqeyn jirtay rasuulka hooyadii bariga dambe ee rasuulka hooyadii dhiman doontana iyagoo safar ku jira markaa markii goobta safarka marayaan markii rasuulku yidhi halka ku dhimato dabcan gabadha intee rasuulka halka ka soo kaxaysay maka dib ugu soo laba celisay Ummi Ayman tan ayay ahayd Ummi Aymanna dabcan rasuulku aad buu u qadarin jiray maadaama ay ahayd jiilka markaa rasuulka iyo markaa ka weyn oo jiilka rasuulka aabihi markaa jiilkoodi maadaama ay ahayd waxaana markaa la soo wariyaa waqtigan khilaafada markaa Abu Bakar inay markaa dhimatay saxaabigan Usama hadaba waxa markaa dhalay oo hooyo iyo aabo u ah Zayd ibn Haritha iyo Ummi Ayman oo markaa laba Zayd markaa rasuulku sidoo u jeclaa dabcan sirada weyn ku soo aragnay aad iyo aad buu jeclaa Ummi Ayman markaa rasuulka saaso dhanba u qadarin jiray taasoo keentay markaa saxaabigan Usama inuu noqdo wiil rasuulku markaa aad iyo aad u jecel yahay dabcan laguna naaneysan jiray kii uu rasuulku u jeclaa sidaa darteed hadaba Usama oo dabcan sida u da'yar oo markaa ilaa 18 jira markii loo magacaabay inuu markaa hoggaamiye u noqdo uu hoggaamiyo ciidan fara badan oo tiro badan leh oo markaa ciidankaasi ku jiraan saxaabadii waaweyneed oo markaa ay ku jiraan waqtiga hore ee rasuulku u noolaa Abu Bakar iyo Umar ay ku jireen ayaa isla markadiiba waqtiga uu rasuulku noolaa ka warramaynaya xogaa markaa hadal baa bilaabmaday oo leeyahay wiilkan yari sideebuu markaa ciidanka sidan u badan ee weliba ku duulaya Romaniska ciidanka adag wajahaya sideebuu wiilkan yari ciidankan u hoggaamin karaya hadal noocaas ah ayaa markaa saxaabada ka dhex bilowday hadaba hadalkaas markuu ciidanka uu sidaa u dhexmaray ayaa maalintan dabcan waxay ahayd maalin sabti ah ayaa ahayd u fiirsa markaa rasuulku goor ma dhiman doona isniintu dhiman doona waa micnaha hadalka markuu rasuulku uu jeedinayo geeridiisa markaa laba cusho ayaa kaarsan maalinta sabtida ahayd hadaba oo hadalkan xogaa markaa uu ciidanka uu sidaa u dhexmarmarayo ayaa rasuulku uu soo baxay madaxna markaa cumad buu ku soo duubtay isagoo markaa waqtigaas oo markaa xogaa xanuunka iyo qandhadii markaa ay soo yarayso misaajidka ayuu markaa yimid saxaabadina markaa uu u khudbadeeyay waxa uu ku yidhi waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan oo su'aalo aad ka keenaysaan magacaabadeeda aan Usama u magacaabay inuu ciidankan hoggaamiyo haddii xaaladiinu ay sidaa tahay oo sidaa markaa aad uga hadlaysaan waxay ka dhigan tahay sidoo kale inaad duraysaan ood ka hadlaysaan hadda ka hor aabihii ciidankii uu hoggaaminayay macnaha ciidankii Tabuk u baxay maadaama aabihii Zayd ibn Haritha uu hoggaaminayay sidoo kale haddaad maanta aad Usama aad wax ka sheegaysaan waxay ka dhigan tahay sidoo kale idinkoo Zaydna wax ka sheegayaa hadda ka hor markii aan aabihii magacaabay macnaha Zayd ibn Haritha markii aan magacaabay ee rasuulku ka wado ciidanka Tabuk markii aan madaxa uga dhigay in magacaabay isagana waxbaad markaa aad ka sheegaysano waad ka dabaal hadlayseen waqtiga horna dabcan dagaalkii muuta markuu rasuulku magacaabay qayb munaafiqiinta kamida ayaa waxay ilaahayeen markaa waxaana loo magacaabay oo hoggaamiyana looga dhigay qof mawla ah markaa hadda rasuulku waxa uu leeyahay markii hore een hadda ka horba aan aabihii magacaabay waxbaad ka sheegaysiin wallaahi baan ku dhaartay Zayd waxa uu ahaa qofka aan ugu jecelahay ayuu ahaa maantana macnaha hadduu markaa Zayd hadda u sheeyay oo dhintay maantana qofkan ugu jecelahay waa wiilkiisa oo wuxuu markaa tilmaamay Usama ayuu markaa rasuulku u tilmaamay hadalkii yaraa ee dadka ka guuxayna markaa saas uu ku joogsaday maalinta hadda sababta maalinta ku xigtay maalinta axad markay ahayd dabcan maalinta bari isniinta ana rasuulka ayaa dhiman doonay maalinta hadaba ay axad ahayd ayaa hadaba Usama ayaa markaa soo diyaar garoobay isagoo markaa raba maalinta axadna dabcan waxay maalinku
إيمانك أسامع عيد جيسو أي بحيان أيوها سئ وهذا بقى أنت أسامع بحن رسولك أم عسلامي أيو أي مركا جري عايش أي سوق لي أسامع سوق مركا لبسن رسولك أي مركا أسوق لي رسولك مركو أركينا ما أنت أحد طبعا وحو كسرنا مركا حلا قنديس أي أذو درنت هايو وسن حتى هذي كرينين كلي مركا رسولك وحو سميه كعنت أي فرتا أي كرؤ تاجي كعنت أنت كرؤ تاجي أي هذانا ويو مركا أسامع هلك لابتا أو كقبتي كعنت كرؤ تاجي لابتا أي هذانا كقبتي وطبعا رسولك وشهر أيو إنه مركا أدعاني وكليه مركا إلهي أيها أسامة ما عاقة تشريا إلهي بكل تشريا أسدى مركا أقود دعين أيها ما لنتي أحدنا عيدن كيو أسامة كاميني ساسي مركا كوب بحين مغالا دي بيكب بحين مركا هدا مغالا دي إيكب بحين مغالا دوليد كيدا مركا مريم بي يري إستايين سأي مركا أسكود دياريان وقيدن كي مركا أي سكود بالردان هبين كي هدبا مغالا دوليد كي مدينة مركا ساحدين إيه هدبا ما لنتي كو حكتي أي أروت أم أي مركا إسنين نقطي عيدن كي يغو الدونية إنا كعاني هرئيس الصحدان أي دربة هدبا وحا مركا أسامة سو غاري فرين مركا حق هو يدي أغتمد ومركا لغول ليه أسامة أسامة دب أسو نقو رسول كي الله صلى الله عليه وسلم أي دنتي وحانا marka dib u soo noqday usaame iyo ciidankiisi oo dhan ayaa marka dib u soo noqday maalintii isniintana magaalada madiina ay markay yimaadeen maadaama hadaba aan soo sheegnay in islaam maalinta isniinta lafteedii in islaam maalinta haba maadaama Abu Bakr la doortay markii hadaba maalinta isniinta markii habeenkii noqotay oo magribkii uu soo galay bacda magribkii markii la gaaray kadib ayaa hadaba Abu Bakr maadaama hadda uu khalif u yahay oo ummada u talinayo amar buu soo saaray wuxuu u yiri dhamaan usaame iyo ciidankiisi sidee u dhanaayeen caaw magaalada ma saxanaysan waa in amarkii rasuulka aad qaataan oo isla qaawaba oo inaad magaalada aad ka baxdaan ciidankiina markaas sida u dhana magaalada uu ka baxay waxaana markaa kulaba noqdeen isla halkii duuladkii magaalada Madiina ay markii hore degnaayeen oo markaa jir filoorin jiray halkii ba ku noqdeen hadaba habeenkii markii halkaas saxdeen ayaa hadana fariinba markaa Usama iyo Abu Bakr u soo diray fariintaas uu ku leeyahay ya khaliifata rasuulillahi oo ku leeyahay fariinta horta u fiirsa intaan fariinta u gelin ee magaca iyo ciwaanka Abu Bakr uu lahaan jiray wuxuu ahaa khaliifata rasuulillahi ayaa markasta la oran jiray markii dambe ee Abu Bakr u dhinteena Umar waxa la oran jiray خليفة رسول الله بل أورن شري معناه الله مشرب خليفة الله سولب علين شري برجد دم بقى خلافة مركع عمر أي واحد يقول هدين صدق قوتنا أو ما ترى الله خليفة يا خليفة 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 رسول الله صلى الله عليه وسلم مقع دهرنا هاي كل واحد يقول يا ران واحد يقول يا دام يقول مركع عمر أمير المؤمنين يقول يا ران أنت وحي كدم بسنا قف كمركع عمر تقتلنا يا مركز أمير المؤمنين بل أورن شري ورقد هذا بأسامة أصاد أصاد ري مركع أبو بكر أصاد ري واحد كقرة ومركع أسامة أولها يا خليفة رسول الله ما دام هذا رسولك ودنتي اين حالتك لان كسو كنحي الى ما هبونا عيدن كسدن وبدني اني بحان اي مركا ار حقا اي شام اي مركا سيريا اني وبحان الى ما هبونا بل ان عيدن كخوغا اوكادينو وحيابا كلا بل ان كفكرو او فيرس مركا فرينتن قفكا قسنيا طبعا اسامه او كليه ما اها وقتيانا مركا صحابا كلا او فربدن اي صحابا كلا او واوين ايا وحا الى هاين عيدن كان فرها بدن اينو مركا حقا اي سيريا شام اينو ادرينو وحا لغا يابا انينو هلكن او باي بدنahay انو هلكن او باهناي با لغا ياباي او بكرو بل عيدن كان ويركادي maalinta ku xigtayna waxa markaa message-ka isugu yimaaday wafti fara badan oo gaaminayo Umar ibn Khaddab iyo sidoo kale rag kale oo iyaguna matelaya ciidankii markaa Usama oo magaalada duuladkeeda jooga waxaana doonayaan markaa inay kala xajoodaan oo ay kala hadlaan Abu Bakr in ay ku dhahaan ciidanka sidan u badan maadaama dabcan ciidankan rag badan oo muhaajirin ay ku jira rag badan oo waweyn ba ku jira saxaabada markaa intii xulka ahayd oo dhan ba ku jirtaa waxay lahayeen markaa Abu Bakr oo ciidanka sidan u badan ee tayadan leh yeenan xagga iyo sirayeenan hadda u dirin ee aynu u kaadino waftiga hadaba Abu Bakr marka uu yimaadeen Umar ba marka uu hadlay Umar marka waxa uu yiri ya khaliifata rasuulillahi ciidanka waxa ku jira ubucdi iyo laf dhabarti muslimiinta oo dhan ciidanka marka sida xulka u ahayna hadii ay maanta ay madiina ka baxaan waxaan ka baqayaa in la waayo madiina wax difaaca oo ka difaaca munaafiqiinta iyo sidoo kale dadkii dhawaan muslimay ee marka islaamnimada ku cusub u fiirsa tabcan dadka kale ee laga cabsanaayo waa dadka marka dambe ridoobi doona marka dambana seen xagga dambe ka arki doono dagaalada marka ridada iyo xurub rida dad kale la gali doono weeye sababtuna waxa weeye tabcan dadka faraha badanay waxaan sirada ku soo maray sanadkii 9aad iyo qamul wufidka loo yaqaanay ee wufdiga faraha badan ee rasuulka u yimaanayeen ee marka jamacada islaamka loo soo galiyay qaybo fara badan oo kamida islaamnimada ay soo galiyeen tabcan dhabka ma ahayn badankoodu arma siyaasadeed dirteed ay marka u islaamayeen marka dambana waa dadka marka inta ugu badan islaamnimada dib uga noqon doona ee marka dambe Abu Bakr uu dagaalka ku gali doono qodobada hadaba markii wufdigii ay Abu Bakr kala hadleen tabcan una mu
muuqatay markaa saxaabada inta ugu badan arintan inay soo jeedinayaan ayaa Abu Bakar waxa uu yiri bal hadaba waqti hal la isii arintan waan ka soo fikirayaay hal maalin ayuu hadaba Abu Bakar soo qaatay waa uu soo fikiray dabcan maskaxdiisa iyo caqligiisuna markaa waxa uu marnaba uu siin waayey oo marna oo markaas dhinac kasta uu ka eego macquulgal uu la noqon weyday arrin uu rasuulku uu faray iyo amar uu rasuulku u bixiyey inuu markaa Abu Bakar uu khilaafo oo amarka rasuulku sidii u bixiyey si ka duwan inuu u dhigo ayuu dabcan sinaba markaa u qantama weyday Abu Bakarra dabcan iimaankiisa waan ogeyn arrinta markaa si kasta u rogrogo si kasta oo markaa loola hadlo si kasta oo tala loogu soo jeediyo waxaa gebi ahaanba u cuntama weyday amar uu rasuulku bixiyey inuu markaa isagu u joojiyo waftigii faraha badnaa ee markaa ka codsanayay in cudinka la joojina dhammaantood markaa uu ku gacansaydhay waxay una yidhi macquul ma haween in cuntama weyday amar uu rasuulku u bixiyey inaan anigu aan markaa qaadaqo oon amarku sida rasuulku u bixiyey si ka duwan inaan u dhigo way ii cuntama weyday cidinka usaamana lama soo celinayo ee sidaas ayay ku baxayaan saxaabadii kalena hadallada uu maalinta uu ku yidhi waxaa ka mid ahaa ilaaha nafta Abu Bakar gacantiisa ay ku jirta ayaan ku dhaartay haddii aan xataa hubo inuu markaa bahal magaalada Madiine uu soo weerarayo bahalkaasina aniga ay cunayo oo markaa uu laba ii kala goosanayo marnaba inaan ciidanka Usaama soo celiyo lagama yaabo haddii xataa ciidanka Usaama ay bixi waayaan oy tegi waayaan Romaniska lasoo dagaalami waayaan aniga lafteyda ayaa tegaya oo markaa lasoo dagaalamaya saxaabadeena markay arkeen hadaba sidau ugu dhegan yahay ee markaa uusan Abu Bakar marnaba arrinta uusan uga fuqinin ayaa hadaba arrintii way ku waafaqeen haddana mar labaad waxay markaa usoo direen Umar ibn Khadaab waxay dhaheen hadaba Umarow bal arrinta aynu Abu Bakar la qaadanay bal hadaba intaad u tagto ood gurigiisa ugu tagto waxaad ku soo qancisaa bal hadaba inuu amiirka un bedelo oo markaa amiirka Usaama inuu ka bedelo bal arrinta ku soo qancay Umar ayaa markaa u yimid waxauna ku yidhi Abu Bakar hadaba bal waxaad samaysaa ciidanka waxaad amiir uga dhigtaa qof kale oo markaa Usaama ka weyn amiir dhig hadalka markuu Umar ibn Khattab yidhina Abu Bakar markaa hadalkii aad iyo aad buu uga xanaaqay Umarra markaa gadhka ayuu qabtay waxa uu ku yidhi Umarow ma waxaad ileedahay oo hadda aad ileedihiin Rasuulka sallallahu alayhi wasallam oo Usaama sida ugu magacaabay sida uu yahay iyo da'yaridiisa ugu magacaabay miyaad aniga hadda ka bedel ileedihiin Umar tabcan sidaba uu uga soo noqday wuxuuna markii dambe Umar isaguna uu ku sii xanaaqay dadkii soo diray ee ku yidhi sida uu markaa Abu Bakar ku soo dhee ugu dambeyntiina ciidankii markaa sidaas markaa loo diyaariyay ciidankiina way baxeen oo markaa halkiiba markaa ka dhaqaaqay Abu Bakar laftiisuna intuu Madiine uu ka yimid oo goobtii ay joogeen jirfa uu yimid ayuu halkaas ayuu Abu Bakar uu ciidanka u hoggaamiyay macnaha in xogaa ah ayuu markaa ciidanka la sii weeyay macnaha si uu markaa u dhiirigeliyo oo ugu muujiyo in amirkii dhanaada khalifatu Rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam inuu ciidanka markaa inuu anba bixinayo oo kale markii hadaba Abu Bakar uu xogaaga uu la sii socday ayaa Usaama oo markaa faraska saaran iyo Abu Bakar oo markaa dhulka socda oo markaa ay labadu ay wada sheekaysanayaan ayaa markaa Usaama waxa uu yiri yaa khalifatu Rasuulillahi wallahi baan ku dhaartay hadda ima cuntamayso aniguna inaan kaa sarreeyo oon far saaraado adiguna adigoo dhulka soconay inaan sida kuwada sheekaysana e ama aan soo degano wada socono ama adigu faraska soo ful oo anigu marka aan ku garab socdo Abu Bakar ayaa markaa yidhi may wallaahi adiguna faraska ka degi maysid aniguna faraska fuuli maayo maxaase Usaama ka khaldan haddii lagu haygo ay u boodhoobaan jidka Ilaahay dirtay markii u dambeysay ee Abu Bakar uu ka soo noqonayay ayaa haddana Abu Bakar Usaama ayuu la hadlay waxa uuna markaa weydiistay oo ku yidhi Usaama maadaama uu ciidankaagan uu markaa Umar ibn Khadaab uu ku jiray oo Cumar ibn Khadaab uu ka mid ahaa waxaan ku weydiisanayaa ood ii fasaxdaa ood ii soo reebtaa Cumar ibn Khadaab sababtoo ah Cumar ayaan hadda u baahanahay oo magaalada ayaan uga baahanahay macnaha Abu Bakar sababtoo hadda codsiga uu u weydiisanayo Usaama maadaama oo markii hore ee rasuulku u noolaa ciidankii la magacaabay ee markaa ciidan uu rasuulku u magacaabay ee ciidanka ku jiray maadaama Abu Bakar maadaama Cumar markaa uu ciidanka ka mid ahaa hadda in Abu Bakar ciidanka ka soo haro oo Madiine ku haro ayaa hadda wuxuu ogolaanshiyay ayuu markaa Abu Bakar Usaama weydiisanayaa Usaamana dabcan wuu u ogolaaday Umar markaa ciidankii muusan la bixin magaalada Madiina ayuu markaa uu ku haray ciidankaasina markii uu sii baxayay waanadii iyo taladii Abu Bakar uu ciidanka u siiyay ee waxa ka mid ahaa waa hadaladan soo socda runta u fiirso ciidankan Usaama waa ciidanka ugu horeeya ee qaadi doona markaa talaabada koobaad ee markaa dowladda Islaamku ay ku faafi doonto talaabada koobaad ciidanka qaada waa isla ciidankan waana ciidanka markaa dambe sababta u noqon doona in markaa Quds la furto macnaha ciidankani hadda Quds ma furan doonaan laakiin guusha weyn ee markaa dambe Quds lagu furan doono ciidankii bilaabay ee sababta uu ahaa ciidankan Usaama ayuu ahaa haddaba ciidankii ugu horeeyay ee markaa dowladda Islaamka ballaarin doona waanooyinkii markaa uu markaa Abu Bakar uu siiyey waxay ahaayeen sidan kow ha noqonina khayaanoolayaal waxna ha xadina oo markaa qanimadii waxyaabahaasna ha xadina ballanka iyo axdiyada aad la gashaan dadka aad markaa iska soo horjeedaan ee dagaalamaysaana ballanka iyo axdiyadana ha jabinina dadka aad dishaana jidhkooda ha
هكو قوينينا بيراها يقدرتنا هكو قوينينا حولهنا إلا أدعو نيسان مو ياني هدي لنا تدك عبادة سنية إي قوبه ذا معبدك أكوتشرنا تدكانا هدي لنا إي إيغا إي قوبه ذا عبادة ذا با ورعافا وفرسا مركارونتي فرينتان تنبي سوطا أو بكر هدا أو عيدنك أو شيغيو وحاوية طبعا عيدنكني مادامي هدا دمان أي وذا مسلمين وذا عرب أيهين باختيارنا طبعا عربتو ما أيسان لهان جرين فهمك إي أركتدا إني جرى مركا تديو بعد ريالة أو مركا كوبوه دي عبادة كو عبادة استا داد كاسون إيقو آنا ديالك قلين لكن كوبوه عبادة آن كاسو بيحين فاهم كنو قاسنا طبعا رومانيسكا أيا لهان جرى إوقان كو أحا سيدا درتيد هدا أو بكر وحا وشيقيا داد كان أتاقيان أي لدك اللميان إني يهين مركا تد عادي ذا نو قاسالي أو مركا أي كتشيران أو داد كرانها أمالين معناها تد قف كستطلان يارها أمالينينا قف قوري قاضي أو تغلمي ساسو مركا أو كلي يحي سيدو كلا طبعا قضب انت أينان كقدبين فقاذينا يعلم ذينا حتى واحد عن قضب كاسو حتى أو بكر وكده واجيهي يقود هامبا وقت غاهوري قرنقا مركات تدبات ستيداد اي ميلاديغا بلشوينكي وقت غانولا طبعا ميسان لهان جرين عركت ايا فهن كاسو كرنا مانتا كودا قانو كاسو ان مركا ان بلشوينكا ان لغاد الحلو ان بلشوينكا مركا دل يردو ان لابا اوقيفتان تاي قيب مركا قيدنا ايا قيب مركا اسكشعيب اون دقالمينين طبعا وقت غاهوري تدكو سيدا ما اهين وقت غاهورنا قف كستا او دل ير اهي قف قري قادو او دقالما ايو اها قف كان دقالمينينا وحو هان جر مركا قفكاس بادريغا اه اي قوبيهيسا عبادة كجيرا سيدا درتيد عشرقين ايا وقتقين هدي او دقال دقو لعلا هدي او دقال دقو طبعا ددك شعبك اه اينا مركا ايقو آن اسكرتاهين اينا قوريغا ودنين وحالو لطاق ميا سيدا او بكر او شيقيو او معناها ددك بادرين تا اه اي قوبيه عبادة كجيرا اوكالي ايا لطاق ميا ددك انا مركا لما لينا يو لما نديلا يو هالكا مركا تكتانا وهذا او بكر واحد اركي دونتان تديو ايدن سودو بي او قنت ايدن سيا تد كان مركا قنت دا ايدن سيان بسم الله كوب الله بأو اسكا قنا مركا الله كولانتان عيدن كرومانيسكا كواس او دوني ايدن انا ايدن ادقا لما انا كواس او كليا مركا لدقا لما اسكان الدقيا قاب كاسا مركا او بكر عيدن كي اسامة و اولا ترتارمي عيدن كينا مركا سلاسا كوب بحين طبعا عيدن كا اسامنا ماندو كليا كما هل دونو او هالكاس اي كومي جوجين دونو مركا دنبي دقا لدقا لا ايكير دونان سلا دنبي مركا دنبي اسو نقو دونان حلقة دينا دنبي ينو مركا قاب مركا قاب نظام اسكوحي حيقا ايون او دي دوناي مركاس دبي ان شاء الله او اسو نقو دونا طبعا هدبا عيدن كا هدبا او بكر او دياري اي او سلا كو ديري وحا inooga muqaniya laba qodob ee inooga muqaniya waa marka koobaad ee iimaanka Abu Bakar iyo sida Abu Bakar marka uu doonayo inuu marka u fuliyo amarkii Rasuulka sallallahu alayhi wasallam iyo sidoo kale fariin hoose oo marka dadban ay ciidanka la diray ciidanka Abu Bakar uu diiray ee u diraya fariintaas oo ah in munaafiqiinta iyo sidoo kale mushrikiinta iyo waliba in Romanskaba in loo qadeeyo in ila hadda muslimiintu ay quwad leeyihiin awood leeyihiin hatta haddii Rasuulku dii dhintay in awood u leeyihiin ciidanka sida u badan ee awood sida u leh in ay diri karaan ay waliba u diri karayaan Romaniska dadka kale ee gaalada ah iyo mushrikiintana waxa loo qadeynayaa hadii Rasuulka u dhintay hadii Nabi Muxammad sallallahu alayhi wasallam u dhintay ha u maleynina in muslimiintu ay daciifeen fariin noocaas ah ay dabcan ay gudbinaysay ciidankii Usama arintana waxa inoo muujinaysa marka dambe ee ciidanka Usama ay marka Romaniska u tagaan dabcan boqorka marka Romaniska fariinta ah in Nabi Muxammad u dhintay iyo in ciidankii muslimiintu ay marka tuladka magaalada ay taagan yihiin oo ay rabaan inay marka magaalada soo galaan ee tagalamaan labada war isku maalin ayuu gaadhaa macnaha boqorka Romanisku labada warba hal mar ayuu maqlaa ciidanka muslimiinta ayaa kuku soo duubay ayaa kuku soo duulay waa marka labaad ee muslimiinta nabigoodii Nabi Muxammad sallallahu alayhi wasallam wuu dhintay labada fariimoodba dabcan isku hal cusho ayuu maqlay arintaasna markii dambe dabcan way shaqeysay boqorka Romaniskana fajacaya ayaa bay ku noqotay sawtoo ah wuxuu qaadan waayay muslimiinta nabigoodii wuu dhintay haddana saasay tahay isla muslimiinti ayaa maanta magaalada duuladkeeda jooga oo marka kusoo weeraraya arintaasna dabcan ilaahay wuxuu ku sawiray oo sabab uga dhigay keesnimadii marka Abu Bakar iyo keesnimadii Abu Bakar uu muujiyay sidoo kale mushrikiinta iyo sanan qaabidintii marka jasiirada carabiya waqtiga ku noolaana fariinta lafteedu dabcan iyaga xataa cabsi ayay ku abuureysaa sababtoo ah haddii ay maqlaan oo ay dareemaan muslimiinti ayaa ciidan sida u badan Romaniska u diray taasi waxay caddeyn u tahay oy ka dhigan tahay in muslimiintu ay haystaan awood kale iyo awood kale oo dheeraada oy ku ilaalin karayaan magaalada Madiina iyo hareeraheeda arintaasna waxay ahayd arinta sababtay markii dambe inaan gabi ahaan baan la arag inaan wax ciidana aan loo soo dirin oo mushrikiintii iyo marka gaaladii carbeed inaysan
inaysan xataa ku fikirin oysan awoodinba in ciidan magaalada madiina ay u soo diraan si ciidankaasi magaalada madiina uu u burburiyo, sababtoo ah iyagoo carabta markaa mushrikiintii ay ciidan badan haystaan, sena xagga dambe ka arki doono. Haddana saasay tahay dagaalada dabcan meelaha kale unbay ka dhacayeen, marnaba mushrikiintu maysan ku fikirin in magaalada madiina iyo markaa madaxtooyada markaa muslimiinta laga maamulaya lafteeda inay soo weeraraan ay burburiyaan maysan ku fikirin. Sababta ugu fikiri waayeenna waxay islahaayeen, haddii muslimiintu ciidan sidaa u badan madiina laga soo diray oo romaniska loo diray, taasi waxay caddeyn u tahay in muslimiintu ay haystaan ciidan kale oo dheeraada oo magaalada madiina jooga oo magaalada madiina ilaalinaya. Haddaba ciidankii u saamee markay sida u baxeen, inta aynan u gelin markay ciidankaasi wixii dambe ay la kulmeen, wixii dhacay, waxyaabaha kale inta aynan u gelin, maadaamaynu markaa nidaam isku xiga aynu u wadayno, markii dambe haddaba ee abuka magaalada madiina uu kusoo noqday, inta aynan markaa aynan mawduucii kale ka hadal, waxaynu ka hadlaynaa markaa arrin kale oo markaa kamid a waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin sunnida iyo markaa shiicadu. Qodobka aynu ka hadlaynaana waxa weeye qaabkii markaa cali bin abi daalib uu baycada u siiyey ee uu baycada ula galay abubakar sidiiq, sababtoo ah muslimiinta qaar kamida ayaa markaa waxay ku andacoodaan in cali bin abi daalib uusan baycada la gelin abubakar sidiiq. Haddaba horta waa marka koowaade, dabcan waxaa xaqiiqa ah oo taariikhda ku cad in cali bin abi daalib inuu markasta aqbali jiray oo uu markasta u hoggaansami jiray khilaafooyinkii saddexda aha ee isxiixigay tii abubakar, cumar iyo cuhmaan ba weliba uu ku caawin jiray, weliba sidoo kale heer xataa wasiir oo kale la odhan karayo inuu xataa saddexdoodaba uu usoo noqday. arrintaasina dabcan waa arrin taariikhda ku cad oo markaa si guud marka loo qiimeeyo ay isla qabaan shiicada iyo sunniduba. Haddaba haddaynu ka waranno qaabkii cali bin abi daalib uu markaa baycada abubakar ula galay, marka hore waxaanu ku bilaabaynaa xadiis markaa ku jira saxiixul bukhaariga, xadiiskaasoo markaa ka waramaya maalmihii u dambeysay ee markaa rasuulku uu dhiman doono. xadiiskaasi haddaba waxa uu leeyahay, cali bin abi daalib ayaa waxa uu booqday rasuulka sa salam maalmihii maalinku markaa uu dhiman doono ee markaa xanuunsanayay ayuu booqday. Markuu haddaba cali uu ka soo baxay ayaa markaa dadkii baa weydiiyey waxaa lagu yidhi, yaa abal xasan baa lagu yidhi, waa kunyadiise rasuulka ka waran. waxa uuna yidhi, alxamdulilah waa u fiican yahay. wuxuuna markaa u malaynayay cali in xanuunka rasuulka uu ka kici doono ayuu u malaynayay. dabcan sirayaynu kusoo sheegnay dhammaan saxaabadu waxay islahaayeen markaa xanuunkan uu ka kacayaa bay islahaayeen. markuu haddaba cali uu sidaa yidhi ayaa waxaa cali gacanta soo jeeday oo markaa dhinac ula baxay cabaas oo dabcan cali adeerkiya xagga da'da iyo cumrigana dabcan ka weyn cali. waxauna markaa cabaas yidhi hadallo markaa maldahan oo marka la micneeyo ka dhigan, wallaahi baan ku dhaartay saddex cisho kadib hogaamiye ma yeelan doono, micnaha rasuulku saddex cisho kadib wuu dhiman doonaa. sababtoo ah buu yidhi, wallaahi waxaanubaa in rasuulku xanuunkan uu ku dhiman doono sababtoo ah waxaan aqaanaa wejiyada reer cabdulmutalib baan aqaanaa. xanuunka noocan ahina reer cabdulmutalib waxaan ku aqaanaa marka u qabto waa ay la dhintaano way ku dhintaan. micnaha runta u fiirso, cabaas dabcan khibrad buu u leeyahay, waa hadda waa oday weyn, wuxuu soo arkay markaa dad badan oo markaa oo tulkii ah oo markaa qaraabadiisa ah oo soo dhintay ayuu soo arkay, oo cabdulmutalib iyo abulahab iyo rag badanba soo arkay markaa ay markaa qaraabo ahaayeen walaalo ahaayeen oo dhammaantoodba la dhintay. markaa hadda waxa uu leeyahay, rasuulkuna saan wejigiisa aan ka dareemayey xanuunkan ayaa waxay ila tahay inuu u dhiman doono. markii dambena cabaas waxa uu yidhi, caliyow inamare aynu rasuulka u tagnay aynu weydiino aynu ku dhaano rasuul allow, marka aad dhimato yaa amiir noqon doono oo muslimiinta khaliif u noqon doona? u fiirsa markaa runtii cabaas oo hadda cali ka weyn, cabaas oo markaa da'dii lixdameyad ahayd ku jira ayaa hadda hadalkaale weliba hadalkiisa waxa uu sii raaciyey, haddii khilaafada inaga le inoo dhiibayo, macnaha haddii ahlubeydka loo dhiibayo waynu ogaanaynaa, haddii kale oo loo dhiibayo qof kale oona ahlubeydka ahaynna waan ogaanaynaa, sidoo kale rasuulkuna wuu noo dardaarmiyo, waxaa laynaga rabay inaynu samayno wuu inoo sheegaya inamare aynu rasuulka soo weydiinne. markaasuu cali yidhi, wallaahi baan ku dhaartay haddii aynu cabaas oo adeero haddaynu sidan samayno aynu rasuulka sidan u weydiino, rasuulkuna markaa uu inaga inoo diido rasuulka gadaashi cid dambe oo markaa khilaafada inoo dhiibanaysa ma jirto, sidaa darteed macnaha waxaa inoo fiican inaynan arrintan rasuulka weydiinin. halkan runtii waxaa kaaga baxaya in markaa cali iyo markaa cabaas waa ahlubeydke inay markaa isweydiiyeen talo markuu rasuulku dhinto yaa khaliif noqon doonaa, cabaasna laftiisu waa kale, haddii khilaafada inaga le inoo dhiibayo waynu ogaanaynaa, haddii loo dhiibayo qof kale oon inaga ahayna waynu ogaanaynaa, rasuulkana noo dardaar oo maxaanu samaynaa oonu markaa aanu ka caawin karaa ayaanu weydiinaynaa. sidoo kale dabcan waxaa lasoo wariyaa maalintii uu rasuulku dhintay, maalintii ku xigtay ee talaadada ahayd ee markaa reer madiina dadka faraha badani ay abubakar ay baycada siinayeen in markaa cali bin abi daalib waqtiga uusan baycada uusan abubakar uusan la gelin, laakiin lix bilood kadib markii ay faadumo dhimatay kadib markaa dambe inuu markaa cali bin abi daalib abubakar uu baycada la galay, taasoo markaa ka dhigan muddo lix bilooda cali baycada muusan la gelin abubakar, laakiin
علي بيعادة أو بكر وحو لقالي مركي مركا أي حاسكي سفادوما أي دمتي كدب أي مركا بيعادة لقالي أركتها سنة طبعا وأركتها كوباد أي مركا قاب قار كميدة تاريخة هنا دي إسلامكو أي قبان وأركتك لنا مركا وحا شايسا أي علماء قار أي قبان ابن كثير وكلا مركا أي قبان إنا ساساء عين لكن مركي هوري علي مركا إنو بيعادة إنو لقالي لكن هتنا مقالة مدينة وكل إحفافة ورشيقية ملاها علي أو بكر خلافة دي موسى لقلين هتنا متى كدب لح بلوت كدب سي وركا مقادة لحكو وحيا سي أو بكر ماشا أو كسارو أيا أو بكر وحا أفري إنو مر لباد علي بيعادة أو لقالو سيدانا مركا مركي لباد وأو لقالي أو قدن بنتينا أرنت فدكا أو إذن حقا أبان شرحات يرد أدير أو طبعا سنة دي إشي عدب أي كوكل دوينيهين أو مركا دعوان كو حكتي إن شاء الله مركا حلقتنا حكتي إنو كورمتونا دمانتينا أدبن وسلامي.